بسم الله الرحمن الرحيم أنا وح كلام ما بحينه هرتا سيدا حلي بندى جهري بشيجن إن أنا وفتي منون وحي شلاي حلي بندى قايبت كلام هذلي كهذلين أي أنا حقوق الكيدي تعال هنا نلوا ده جنوب بلشدة رير بربرة قبل كساحل دمانتي جمهورية الصومالان أنت عدك يوجاري يبقى halkan anigu horta waxaan ahay gudoomiyaha arimaha gudoomiye guddoomiyaha maaliyadda mashruucaasi marka waxaynu ugu deeqay ama fangareynayay European Union-ka technical advisor ama hawlfulintana waxa uu ahaa hay-adda UN Habitat cidda shaqada loo qabanayay ama mashruuca loogu deeqay waa bulshada berbera waxaanu ka koobnaa saddex waji oo u kala baxa kow habaynta ama maaraynta qashinka magaalada berbera ama waxa loo yaqaano afka qalaad waste management waxa ku jiray oo ah qodobka labaad horumarinta dhaqaalaha bulshada berbera dhaqaalaha ee bulshada berbera waxa isaguna ku jiray qorsheynta magaalada ama special banaan for berbera saddexda waxa hoos tegayay baahiyihii dowladda hoose haddaanu nahay aanu codsanay arrimaha aan ka hadlayo ama mashruuca dhammaantiibana golihii annaga naga horreeyey ayaa kusoo dagaalamay keenayna oo uu hormuud u ahaa maayarka magaaladu horena uu joogay maantana jooga baahiyihii dowladda hoose marka ay dooratay waxa kow ka ah berbera beach development ama mashruuca xeebta batalaale ee berbera oo 6 kilomitir dheerarkiisu yahay waxa qodobka labaad ee ay doorteen golihii naga horreeyey isaguna uu ahaa berbera greenback ama beer nasasho oo magaaladu maadaama ay kuleyl tahay lagu nasto xilliyada kuleylaha dadkuna ay dee ku raaxaystaan taas oo dherirkeedu yahay 2 kilomitir iyo badh iyo 1 kilomitir iyo badh isku wareega kana caageen waxyaabaha technologiga ama cimilada waxyeelaya boynka saddexaad ama codsigii dowladda hoose gudbisay ee saddexaad ee mashruuca ku jiray wuxuu ahaa berbera track parking ama baabuurta waaweyn ee magaalada timaada ama kuwa etoobiya ahaadeen ama somaliland baara ahaadeen ama gobollada kale ina la soo xidhiidha baagii loo samayn lahaa saddexdaa qaybood laba qaybood oo kamid oo labadii hore aan u tilmaamaya iyagu way dabooshay miisaaniyadda ay ugu talagaleen Yurubiyanku kaasi ugu dambeeyey ee ah baarkinka baabuurta waaweyn muufulin qorshahana haddanu kuma jiro sababta keenteena waxa weeyaan dhaqaalihii meesha marayay iyo codsigeenii horta isdabooli waayey weli se waa noogu jira annaga mustaqbalka haddii ilaahay yidhaaho in arrinta iyada ah aanaan ka hadhin oo baarkinkaana magaaladu hesho su-aasha taagana haddaba ama isweydiinta leh maxay tahay maxaa fulay weeyaan waxa fulay special blanki magaalada ama arrintii dhaqaalaynta dadka covid baa horta ina soo dhex galay oo caalamka oo dhan mideeyey 577 qoys muddo 6 bilood ah mashruuca oo kuwa danyarta ah waa laga quudinayay waste management ama habayntii qashinka iyadana assessmentigeedii ama gundhugeedii waa la sameeyey taasoo u qaybsan eeg qashinkaasi wuxuu u kala baxayaa number 1 habkii qashinka loo yareyn lahaa habkii qashinka laftiisa wax laga faa'iidaysto loogala soo bixi lahaa recyclingka loo yaqaano iyo
mid isaguna reuse ah oo dib u isticmaalisa. Xarunta qashinka iyada gacanta dawladda hoose fulinteeda shaqo kuma laha. Anagu dabagal baanu ku leenahay hay'ad international ah oo la yidhaaho Swam Company oo Japan leedahay, dalka Japan, dawladda Japan, shirkadaha Japan ka mid ah ayaa qaadatay si ula jaan qaado heerarka caalamiga ah. Dhammaan iyaduna waxa weelisay qodobka saddexaad ah, tii dib u habaynta ama sida balaan loogu samayn lahaa magaalada waa ay ugu horeyso in la helo dhaata sugan. Dhaatadaas sugan ee aanu ka hadlayna haddaan yar iftiimiyo waxa weeyaan tirakoobka dadka magaalada ku nool oo sugan, ee dadweynaha, tirada guryaha, tirada dhulka bannaan oo u kala qaybsada middan guud iyo mid gaar. Mashaariicda aynu ka hadalay oo dhan dhammaantood annagu haddaanu nahay golihii deegaanka, khaasatan qaybta dhaqaalaha, waxaanu leenahay dabagalkooda inaanu qoladii bixisay kala xisaabtano. Maxaa inoo filay ama shirkadaha ay siiyeen ahaato shaqaalaha markaa 30% consultants bay horta lacagtaasi ku baxaysaa. Aan halkaa iftiimiyo 30% shaqaalaha hawsha fulinaya ee aan hore u soo sheegay ee hay-addaasi qaadatay UN Habitat. Annagu waxaanu ugu deeqnay gaadiidka ay isticmaalaan dawladda hoose ugu deeqday, xafiisyada ay isticmaalaan dawladda hoose ugu deeqday, shaqaalaha iyaga dawladda hoose qayb kama aha. Qof naga mid ah hadday xildhibaanada tahay macamaayarku nagu hogaaminayay, hadday shaqaalaha ugu hooseeya tahay mid nabana, waxaba yaraatay aan gacantayeeda ku jira la xisaabtinkaa dhaafsisanay ma jiro. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, dalkani iyo magaaladani waxay u baahan yihiin sidii xildhibaanadii ugu horreeyay ka dhawaajiyeen kitaabka Ilaahayna aanu gacanta ku saaray inaanu ku wada shaqayno wadajir. Walaa kala agti duwanaan kara, waa aragtidu dhib maaha, waa sunnaha dowladnimo ama deegaan ha ahaato ama baarlamaan ha ahaatee. Xoog iyo jujuub iyo feeraweyni meeshan dee wax laguma qabto. Waxaa lagu qabtaa gacantaag oo lagu ansixiyaa sidii xildhibaanadii hore sheegeen. Intaa aan iminka ka hadlay iyo intii ay ka hadleen ama ha ahaato qolihii mujaahidiinta ahaa ee laga raray meeshii la odhan jiray wakaaladda badbaadada shaqaalaha, dad badan inay imika sooyaal u yaqaanaan, ama ha ahaato xero caydi ama orfanka imikana loo yaqaano xeraabu, annagu taa waxaanu ku dadaalnay inaanu wax walba bulshadayeeda aanu halka dani ugu jirto dhigno. Markaa annagu waxaanu u sad badinay oo aanu sidii Ilaahay nagu ogaa u dhignay in dadka shacabka ah halka ay ahayd la dhigo dhulkaasina markii joomitirada loo diray dhul ku filan oo waafiya oo labada qole ee naafada ah iyo qolada kale ee deegaanka horu joogtaya oo kuwa horu joogayna ay sharci ahaan inay ku deganayeen inay iska deganaayeen in ganacsigoodii halkaa looga abuuro oo mulkiyada iyagu leeyihiin oo sharciga dhulkii loogu sameeyo. Deegaan labaad oo wixii guuraya ila guri aanu dhisanaynaana gaar loo siiyo. Waxaan ku soo dilayaa hadalkayga, war berbere idinkaanu idin shaqaynaynaa, waanuna dhaaranay. Iyadana aan iftiiminayaa ama aan jeclay inaan gaar u iftiimiyo sidii xildhibaankii shalay ka hadlay mashruuca uu bayaamiyey. Mashruucani haba yaraatee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii magaaladaadu doorateen dabagelkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa dee annagaad noo doorateen. Mashruuca wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qalaad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno.
sida daacadda ilaahay naga tahay ma ogin mana jirto hawshiina gacantaa lagu hayaa qof kasta oo doonaya hadday tahay miidiyaha hadday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khusaysaana dee nin walba indhihiisa uu mucalinee mashruucii wuu socdaa qolada kontaraaga qaadatay oo wejigii koowaad oo socda ama beifmentigii tegayey biijka wuu socdaa mashruucaasi siduu ahayd buu fulayaa sidaan hore uga dhawaajiyeyna war waxaan anagu codsi un bay noo ahaaye nalaga aqbalay laakiin hay-adihii bixiyey oo yurubiyaana oo aan ninnaba saamaxayn xisaabtankoodu uu meel yaallo ayaa ku daba taagan annagu dabagalkaanu leenahay kuwaas ayaa la xisaabtamaya hay-adahay u dhiibteen qolyahay kontaraaga siiyeen laakiin hawshi sideedii bay u socotaa iyaga markaa waxaan ku soo dilayaa hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaadba hadday shirkadaha kontaraaga qaatay tahay iyo hadday tahay hay-adda fulinta UN Habitat dee wixii su-aal ka qabaa halkaasay la xidhiidhi doonaan